kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kasto aad joogtaanba halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka iyo raadiyaha puntland studiihiisa magaalada london daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga soo gudbinayno studiahayaga magaalada london waxaan ku wareysanaynaa guddoomiyaha isku xirka haweenka puntland iyo weliba kuwa reer puntland ee ku dhaqan waddankani u k gaar ahaan waddanka ingiriiska marwo kiin cabdi nuur waxa ay indhaweydba ku mashquulsanayd ama isku taxallujinaysay sidii ay ku dardargelin lahayd fikrad iyada ka dhalatay oo ah in isbitaal ciidanku leeyahay ay ka dhisto puntland isbitaalka iyo goobta laga dhisayo iyo waxa ay ku dooratay barnaamijkeena ayaanu tegaynaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka gaarka kiin waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka iyo raadiyaha puntland studiihiisa magaalada london aada iyo aada ayaa umahadsan tahay waxayna ii tahay sharaf gooni ah oon la qiyaasi karin inaan maanta idinla joogo raadiyaha puntland iyo t v-ga puntland oo aan sugayay muddo badan inaan imaado maasha allah waana ku faraxsanahay wareysiga aad ii wareysanaysid annaguna waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga sidaad noo sheegtay waxaad wadaa mashruuc isbitaal loogu dhisayo ciidamada kaasoo laga dhisayo magaalada garowga xarunta dowladda puntland goorma ayay fikraddaani sideedaba kugu dhalatay wallaahi walaalkii haddaan kuu sheego goortay ugu dhalatay horta hore fikraddan waan ku dhashtay adaaba ku dhashtay anaaba ku dhashtay ban maadaama aan ahaa dhal askareed oon kusoo koray meeshii maaragtay soomaaliya laga xukumi jiray oo haddana ahayd askarta meeshii lagu dhaqaalayn jiray ama maaragtay dhallaankooda iyaga meeshii lagu daryeeli jiray ayaan ka imid horta hore aniga dhallinyaradii iskool bulusiya ku dhalatay ayaan ahay waalidkeena iskool bulusiya ayay igu dhaleen hooyadayo aabaheena waxay ahaayeen askar aada iyo aada ayaan askarta u jeclahay oo daryeelkooda u jeclahay maadaama aan dareena maayo waxa ay iyaga u dareemayaan markaas ayay ugu dhalatay fikraddaasi inaan daryeelo ama aan u dhuunduleelsamo arrimaha puntland iyo garoowo iyo dhammaan soomaaliya oo dhan waxaa jira daryeel caafimaad oo muwaadiniinta soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku jira si guud ay u doonayaan ama ay u tabayaan maxaad markaa ku dooratay inaad isbitaal ciidan aad dhisto waqtigan la joogo wallaahi walaalkiis fikraddan waxay igu dhalatay aniga keligay ma anigiyo dad badan oo maaragtay ila joogaan u k iyo dalkiiba waxaan aada u fiiriyey dhibaatada jirta siiba dhulkeena puntland markaan tegay inay askarta ay ka maqan tahay meel iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda meel lagu daryeelo lagu daaweeyo inaysan jirin cusbitaal u qaasa iyaga ay leeyihiin ma jirto waagii siyaad bare uu jiri jiray dowladdii dhexe ayay cusbitaal samaysay cusbitaalkaas ayaan aragnay siduu yahay daas markaan aragnay dhibaatada jirtiisu u burbursan yahay ayaan jeclaysanay maadaama ay haystaan dhulkii iyo wixii oo dhan inaan annaguna dhinaceena aan ka caawino kuwa gudaha jooga kuwa dibadda joogaba waxyaalaha markaa kugu dhaliyey isbitaalka oo inaad ciidankaad u dhisto oo aad sida goonida kugu dhiirigeliyey waqtiga la joogo inaad dhistid aad soo aragtay maxaa ka mid wallaahi abo horta hore qof kastaba dariim ayuu leeyahay aniga marka aan tago waddankii ama ha ahaato dhinacaas soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato xamar ama ahaato puntland ama ha ahaato dhammaan meel kasta markaan tago waxaan aada xooga u saara qof kastaba riyo ayuu leeyahay ama dariim ayuu leeyahay ama wax maadaama aan kugu dhahay waa igu dhalatay ani waan ku dhashtay waxaan fiirin jiray markaan wax fiirinaya askarta waxay qabaan dhibkooda dharkooda meelahay degan yihiin xaaladahooda xaasaskooda dhaawacooda bal xaggee la geeyaa marka aan saa uga fikiri jira ayaa maalintiidnaba igu dhalatay inaan u dhoonduleelsamo oon tago meelaha lagu daryeelo markaan arkay inaysan qabin duruufahoodaanu arko haa marka markaa arkay inaysan haysanin ayaan xoogga saaray oon dhallinyaro badan iyo dad badan iyo takhaatiir badan aan iyo dowladdaba aan kala tashtay inaan arrintan dardargelino oon dalkeena aan u sameyno soomaaliya iyo puntlandba askarta meel kastay joogto oo meel lagu daryeelo wahagaag mashruucani ma ahan mid yar ama si sahla lagu dhisi karayo marka maadaama aad soona xustay in fikraddan keliga aysan ahayn fikrad kugu kooban markayaa kula wada hawsha
والله هرت وردمان غير بنتلان ودان غير سومالي ودان وإلا ودان وحا حدنا إلا سي ودان دمان بيع مشترد ودان ويغن ربان ندين عودة كقيب قاتان وحا كلو آدان وغم حنباليين يا تقاتير تبنتلان يا سومالي ودان مركان عرمتان عن سو جوجل ديقني عن ديقني ويبساد يدان ني ميلها ودان إني سو دوين وقف كستدها دينا عيان كا استاقينا هرو الصعب مشروعنا هو بلارين هاي دقارة بدلنا وأباه ريا إنه كبره وإنه مو بدل تاين دقارة بدل إنه كبره ما شر المركا هي هذا أد لك هالشن يصير هذين قل هاين كوا محلية يهذين قل هاين كوا كلام والله ولالكي سمعت وحيت هذا قرآن جزء كتكتي ملعبي جدا إن شاء الله وحن ورتر عبيل ودرايا عن لي هاي الدوينها بنتلان سومالي وردن إيو دمان بع مشترد وردن يا دمان هاي أذاها وردن إني كقيم قاتان أرنتان وحن كتشنينا عن كور سجينا أما عن لين هاي مانتي يعني ماشى عن تكنوي كدي دينا كدي ديا ورير بنتلان يا دمان قف كستو سومالي ونحرس كجرتو oo og askarta inay u baahan tahay meel lagu daryeelo iyaga ay u qaas u tahay nabad ma jirto hadaan askari jirin askarigan wuxuu u baahan yahay meel lagu dhaqaaleeyo oo lagu ogaado dibkiisa sidaadaba waxa jirta markuu qofku uu mashruuc la imanayo ama uu wado cid isku halaynayo ama wax markaas u diyaarsado mashruuc lagu bilaabo aan idinka gormad sidaadahay baa ugu horeysa oo mashruucan ويدين بلا مكرية إذن كنت تبرتي إن يوحى عاد كحساب طبيسان أن كنت شني الحمد لله أن هرت مشروع أن واحد هاي واحد كان سو واحد بانكو قدرة هاي سادو أكسون تهاي دولة دينا وعصب تهاي مردو أيد على تي مد لبالنا نجا ما مول قبلت أيان هاي أمانت دولة دي وين يد نفتر كذا أيان أتقني أو حاجرة شقالة بدن أما مضح بدن أو دولة دو كجرة أهرين تنسور دوين مركا وحان لين نهاي بل عن نجا غير بنتلان أهان وحان كنسن نوقف كست مال كست عن جوجنو مركز أيا دولة دنا سيدا نغتري إيه دنا جيس كنا أي تاجن تا وحي كدر كرانو كدر لكن أنا جا أنا جا صوب قناتو إلا هما هل قل تاجن ولا بقول تاجن عن مال حتى maarekte ee hooy ku galan ama ay ku harsadaan xataa ha haata ina xoog saarno waxa ugu horeeyo oo wax ku shibay wiilkaygu aha wuxuu ku shibay $10 anoo garowo jooga waxa qorshaha dhismaha nashqada iyo qiimaha dhismuhu ku kacayo imisa ayuu noqonayaa markii la isu celceliyay runtii ma badna hadaan fiiriyo bulshadeena Soomaaliyeed qaas ahaan reer Puntland hadaan isku tagno waxay ku kacaysaa ilaa iyo 700,000 ilaa iyo 1,000,000 doolar ama ay ka yaraan ama ay ka badan laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa ha sidaas ayuu nagu yiraahday maaragtay engineer sameynayo shaqada sameynayo ha marka isbitaalka marka nashqada la sameeyay imsa qaybood buu ka kooban yahay sidaad ugu tala gasheen wallahi guulooda horta waa ogsoon tahay isbitaal markii la dhisaayo waa in wax kasta ama meel kasta oo adeegyadii oo dhan inay diyaar u yihiin ayaan jecelnahay inaan dhameystirno oo complete ka dhigno ilaa hadduu yiraahdo marka la fiiriyo dhulka isbitaalku ku fadhiyo dabcan ciidamada Puntland ku sugan kaliya isbitaal waadeega ma noqon doora wuxuu noqonayaa ciidan Soomaaliyeed isbitaal ay leeyihiin sax oo laga yaabo in askar badan oo xaalad caafimaad la soo diristo marka taaba ka fakarteen iyada isbitaalka xajmiga uu qaadi karo yahay runtii dhul aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay cusbitaalka cusbitaalka meeshaan ka dhisayno markii horeba ee waxa sameeyay dawladdi dhexe ee siyaad bar Allah u naxariisto waa meel aad u weyn oo qaadaysa iska dhaaf reer Puntland oo Soomaaliya oo dhan waad ogsoon tahay annaga haddana ay reer Puntland ina federaalka anahay oo aan wali ay joogan askartii Soomaaliya kuwi xamar ka imaanay kuwi boosaas ka imaanay kuwi garow ka imaanay kuwi marka ka imaanay kuwi meel kasta ka imaanay askarta Soomaaliya waa hal marka waxaan u dhiseyna waa Soomaali askartada meel kasta ay joogto isbitaalkaasna qaas u yahay iyaga daryeelkooda
iyaga iyo caruurtooda sida aniga laygu soo daryeelo cisbitaal u haystay oo cunto u haystay oo koronto free ah u haystay oo biyo free ah u haystay waa inuu askariga meel kasta jooga in uu helaa. Hadda waxaan ku bilaabnay Puntland, insha allah waxaan rajeynaynaa dowladdeena maaragtay dhexe dowladda Puntland inay geeskeeda nagal qaadato oo garab nala gasho insha allah. Waana fikradaasna waxaan filayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu cisbitaalkaas ku taagmino biidnillah. dadka marka doonaya markaynu ka soo tagno hay-adaha ama kuwa dowladda ahaadeen ama kuwa gaarka loo leeyahay oo baac mushtarka ahaa ahaadeen iyaga dabcan si gooniyadooda xiriirteen dadka khayrka jecole marka doonaya inay idin taakuleeyaan oo idinku taageeraan dhismaha isbitaalka iyagu markaa ma u samayseen goobaha idinkala soo xiriiri lahay sidee bay idinla soo xiriiriyay idin soo gaaraya waa ku maasantahay waa su-aal aad iyo aad muhiim ah su-aasha ay weydiisay waan u sameynay waxaan u sameynay websaadyo waxaan u sameynay facebook page waxaan u sameynay tv-ya badan oo weliba aan aad iyo aad ugu mahadcelinayna tv-ga Puntland oo qayb weyn ka geystay oo welina hawsha ku jiro aanaan dhammaynin isna la socon doona ilaa iyo meesha ugu dambeysa intay ka tegayso insha allah biidnillah waagag daawadayaal haddii aan idin xasuusiyo lambarada accountka aan iraahday facebooka ciwaanka facebooka iyo weliba websiteka aad ka arki doontaan macluumaadka televishinka shaashadda qaybta hoose waa tan idinkaga muuqata halkaas baad wixii xiriir aad kala samaynaysaan aad kala samayn doontaan marka maxaad marka ugu baaqaysaa ummadda soomaaliyeed si mashruucan ay uga qayb qaataan iyagu gacantooda ay ka geystaan aad ayaad mahadsan tahay waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed meel kastay joogaan hortoora waa sadaqo waana muhiim waddan aan haysanin askari nabad ma taallo marka waxa weeyaan waa sadaqa jaarati ah sidii wadaadadu noo sheegeen markaad qof muslima daaweysid ama meel uu maarta caafimaad ku helo aad samaysid adigana aakhira ayay kuu soconaysaa marka insha allah waxaan rajeynaynaa inay soomaali meel kastay joogto qaas ahaan reer Puntland ay meeshaan ka qayb qaataan ay maaragtay wax alla waxay maaragtay kii hadal nagu caawin kara kii gacan nagu caawin kara kii guubaabo nagu caawin kara kii tala nagu caawin kara waxaan leenaa welcome soo dhawaada marka laga soo tago guud ahaan baaqaas aad u wada jeedisay ummadda soomaaliyeed haweenka soomaaliyeed gaar ahaan haweenka reer Puntland oo inta badan iyagu caan ku ah inay arrin barnaamijyada khayrka ay ka qayb galaan oo aadna uga horreeya runtii ragga sida inta badan la sheego inkastoo ragguna aysan khayrka ka harin iyaga maxaad si khaasa marka ugu jeedinaysaa iyaga fariintaada ku aadan gabdhaha reer Puntland gaar ahaan guud ahaan gabdhaha soomaaliyeed waa mahadsantahay horta aad iyo aad ugu mahadsantahay su-aashaas waa su-aal muhiim ah waana sugayay because maantan waxaan goormaa lagu weydiinayaa hablaha dhinacood hablaha soomaaliyeed iyo hablaha Puntland la-aantood horta hore meel maana u soconeen hooyo la-aanteedna meel maanaan gaarnayn halkan waxaan ku joogaa waa hooyo iyo gabdhaha soomaaliyeed meesha ayna gaarsiiyeen raggana inkastoo maaragtay aan marmarka qaarkood iyagaba naga yareysanin laakiin waxaan ka filanayaa gabdhaha soomaaliyeed qaar ahaan gabdhaha reer Puntland in ay hawshan qayb lixaada ka qaadanayaan kuwa badanna soo dhaweyn meel kasta un joogna igala soo xiriireen waa hooyadii waa idinka hore u socda idin leeyahay anigana gacmo funaya idinku soo dhaweynaya waan idiin mahadcelinayaa si aad iigu soo dhaweyseen aad iigu mahadiseen aad iigu gubaabiseen aad garabkayga meel kasta un jooga u taagan tihiin marka waxaan leeyahay hablaha soomaaliyeed hore u socda insha allah aad ayaad u mahadsan tahay marwakiin cabdinuur oo barnaamijkan aanu kugu wareysanaynay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo barnaamijkan aad wadid wallaahi mahad gooni idinka idin sugnaatay ilaahay ka sokow aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa hadda shaqadan maanta kuma eka horaa ii soo wadeen maalintan gurigo tagay ilaa laankaa maaragtay geeskayga taagnaydeen waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha oo dhan meesha ku joogaan insha allah aad baa u mahadsan tahay taasina waxay ahayd marwakiin cabdinuur oo ah guddoomiyaha isku xirka haweenka Puntland iyo waddankani UK marwakiin waxa ay wadaa sida barnaamijka ku daawanayseenba mashruuc ballaaran oo isbitaal ciidan kuu leeyahay looga dhisiyay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland isbitaalkaasoo noqon doona isbitaal ay ka wada faa'iidaystaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed hadday noqon lahaayeen ciidanka qalabka sida iyo booliska intaba
هدبا تلفزيون كابونتلان وبرامج كاندين قبتايا مركا ودم بيسوح ويدين سو قد بنيا أبيل أم عدسي كسو عدا لمان با شعبوينها الصوماليات غارهان كابونتلان غارهان انت خير كتشعل وحا تلفزيون كويدن كعود سنيا إذن كو كارك دونا عيوان دا عد كلا حرير دونتان هدين غول لهاين أكاونا دي إي هدين غول لهاين ويبسايت كي بيج كا فيسبوك لوسمي مشروع عام با إن آد كقيم غادتان مشروع عام إنو نقدم أما أوبي هاي مشروع عيلاد هاي الصومالي كاسو لوسمي هاي عيدم كو ملك استو وچوغو برامج كي نگار كاية تطبعات كارنا إنتا سي يوكي لي هاي إنتا ينو تطبعات كاله دبو كل مدونو وبعد بنتلان تي في اي يوكي اسكو دوبان أويدن له واتكو مهد سنتين داوشدين له